السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنيقو أزينة محمد حاجي زينب لبدقح وحان سلامة يا دمان شعبك الصوماليات ميل كستا إدوني دعالة إذا كغنو ليهين ما أنت تهاي بشي لبات سدحي طبانك يدي سنة كاللبادة كوني إسيدي طبانك وحان إذن كسو سلامة يا مقالة إدمنتون ألبرتا دالك كندا waxaan nii rajaynayaa kheyr dhammaantiin meel kasta dunida dacladeeda ka joogtiin aniga iyo faamilkayga asxaabtayda iyo inta aan ka warhayo dhammaan waa wada nabad qabnaa waa fiicannahay idinkana ilaahay waxaan iga rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku noolaatiin noloshiina inta idinka hartay ilaahayna uu kheyrka idin waafajiyo walaalayaal waxa igu kalifay maanta inaan videogaanayta soo duubo waa arrin ku socoto heesihii aan ku jiri jiray iyo shaqadii aan hayn jiray intii muddo 4 sano ka hor walaalayaal sidaad uga warhaysiinba waataan aniga ku shaqayn jiray heesaha iyo aan ku jiri jiray hase yeeshee waxaan idiin sheegayo idin ogeysiinayaa inaan heesihii ka baxay July 4teedii 2014 markaan Alberta usoo guuray Edmonton anigoo markaas degan Edmonton oo degan muddo 2 bilood ah ayaa waxaa layga cazumay dalka Sweden magaalada Malmo xaflad oo Soomaaliya Day oo maalinta Soomaalida loo dabaaldagayo ayaa layga cazumay dad kaleetan waa laga cazumay iyagana oo ay ka mid tahay maamo Hibo Maxamed muddo wiigahan ku soo maqnaa wiigaas anigoo maqan ayaa waxaan Ramadaanka iigu soo galay meesha waxaan soo maray magaalada Copenhagen oo markii horeete aan ahayd meeshii aan ka degay oo diyaaradda kaga degay oo haddana aan diyaaradda ka soo qaadanayay ayaa gabdho asxaabteyda oo gabdho yaryar oo gabdho Soomaalida jecel oo wadaniyiin ah cazumaad afur ah iigu sameeyeen intaanan soo dhoofin kadibna ilaahay amarkiisa maalintaasi cashada la fadhiyay oo afurka ah ayaa ilaahay qalbigayga soo geliyay inaan heesahan iskaga tawbad keeno waa soomanaa maalintaas afurka ii sameeyeen maalinta ku xigtana waan soo baxay markaan imaaday Edmonton Alberta caruurtayda iyo iigu horeysay labadeeda wiil iyo gabadhayda ayaan u sheegay oo aan ku dhaahooy aniga heesii waan ka tala baxayaa ogaada heese inaan ka toobad keena ayaan go'aan ku qaatay dadkana inaan u sheegaa rabaa ogeysiiyo waxay ugu dhaheen iyagoo markasta ii dhihi jiray hooyo heesaha iska dhaaf special gabadhayda iigu dhihi jirtay ayaa waxoogaa cabsiyaa gashay isleeyihiin haddaa soo guurteen 2 bilooda meeshaan degantihiin hooyadiina waxay ku shaqayn jirtay weligeed beesahan uu ahaa oo idinku support gareyn jirtay income idinka soo geli jirteen wajigoodan ka dareemay waxaan u sheegay hooyo waxaan ku dhahay ilaaha irsaaqada haayo wadankaanaytina ilaahana keenay ilaaha kasta inaa idinku dhalo hadda inaan soo guuriyo idinka dartiina u soo guuriyo idinka jecel meeshaan anoo shaqeeyo wax kasta haysta oo even shaqo haysta organization ka shaqeynaa mideynta la dho idinka igu qasabteen oo igu dhahdeen hooyana keena hal meel aan ku noolaana meeshaas aan u shaqo doonana iyo waxbarasho dartiina u imaaday haddana ilaahan taladeena saaranaynaa ilaahana na siinaya irsaaqad ilaahana magantiisa ku jirnaa waxba ha ka walwalina hooyo aniga waa ka gaar go'aan waanan u sheegaya ummadda maalintii ay ahayd 4 maalintii koowaadaan imaaday 2 bari kadib maalintii 4 July 2014 ayaan Facebook-gaygan ku soo qoray oo Zeynab Cumar iyo Zeynab Labadhagax oon ummadda kula soo share gareeyay hadda waxaa laga joogaa 4 sano oo wax yar dhiman sanadkaani igu buuxsamaysaa July ayay igu buuxsamaysaa 4 sano dibna uma fiirinin umana darsanin alxamdulilah shukr rabbil caalamiin mana raba inaan ku noqdo waxa igu kalifay inaan videoga maanta soo duubo weli waxaa la igu hayaa fanaanadii weli inboxkayga ayaa dad ii soo galayaan waxay leeyihiin fanaanadii heesahaagaan taageernaa aadaan kuu taageernaa dadka marka aniga inboxka kulama hadlo dadkaan garanaynin badanaa waxaan u jawaabaa laakiin dadka heesaha ka hadlo oon u sheegaa heesaha inaan iska dhaafay marka videogan waxaan idinku soo duubo walaalayaal maanta aniga ma awoodo intaasoo kumanaan oo Soomaali ayaa ku xiran page-kayga iyo profile-kayga Zeynab Cumar inboxkayga ii soo galayaan dadkina 101 qof walba kali uguma sheegi karo waxaan idinka codsanayaa oo idin sheegaya walaalayaal heesaha dadkii iga download gareystay oo gashaday akaano oo viewers iyo waxaas ku raadinayay waqtigii way dhamaatay oo Zeynab Maxamed Xaaji Zeynab Labadhagax waqti heesahii way ka hartay dad fiirsanaya iyo viewerskana wax ay idin taraysa male viewers intii hore aad soo hesheen waa soo hesheen dadka markaynan active ahayn ee businesska ku jirin oo iyaga ee markaas aynan shaqada wadin
dad yar waay dadka fiirsanaya dad badan ma aha mar walba dad cusubaa socda iyo dadkaasaa lagu mashquulsan yahay walaalayaalow dadkii iga duubtay oo akaanadooda facebooka gashadeen idinka ma iska leedihiin productionkiina ma aha lacag ma idan ka bixinin aniga marka hore idinkuma haysanin idinma daba soconin hadda laakiin aniga waan ka haray dembiya igu socda waayo idinkana dembiya idinku tahay aniga raalli idinkagama ihi teeda kale maxaa la dhahaa ma rabo inaan aniga dacwo soo furo oo facebooka youtube-ka I mean intaan aan la xiriiro aan account by account aan aniga soo report gareeyo oon dhaho waxay igu haystaan aniga heesahayga meesha igu haystaan ana raalli kama ihi idinkana productionkiina maaha mana u haysatiin maxaa la dhahaa contracts oo iga haysayin oo ila gasheen oo ku haysan kartiin sharci ahaan male aniga ma rabo inaa aniga aan isku wareerno oo anigana aan ku mashquulo idinkana waxa ilaahayba raalli ka ahayn qofkii lahaana uu ka toobadkeena uu raalli ka ahayn aa meesha ku haysatiin dadkiina shacabkiina lagu marana abaabiyo ee weli u haystaan inaa aniga weli aan ku jiro anigana iima roona idinkana idiinma roona marka walaalayaalo waxaa idinka codsanayaa inaa videoyaashaydii aa meesha ku download garaysateen aniga laba dhagax muusigaa qabi jiray account youtube ah waan iska diliid garay laakiin kuwa idinka qaadateen ayaa weli meelaha yaallo ummaddiina ay weli u haysataa marka shacabka soomaaliyeed meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtiin waxaan idinka codsanayaa heesahayga inaan la dhegaysanin dadka akaanooda gashtay inay iga saaraan dadka telefishinada ku haystay inay iga heesahayga ka daarin telefishinada ka af soomaaliga ku hadlo production aniga waxaa aniga aan ii sameeyey markaan tegay jigjiga ayaa ii sameeyeen DDSI aa ii samaysa production iyadana waxaan ka codsanayaa productionkaasayta ilaahay wejigiisa inaa iskaga daasaan oo iskaga tuurtaan oona layga daarin meesha marka telefishinada kaleeto universal home cable iyo kuwo kaloo badan kulli waa ka wada codsaday marka walaalayaalow codsiga waa codsi ilaahay wejigiisa ah ilaahay wejigiisa idinka codsanayaa ma rabo maalin walba dad inay isoo dhahaan fanaanadii heesahagaan taageernaa inay iisoo galaan inboxkayga inay facebookayga korka igu soo qoraan in wax aan ka tagay anigoo ilaahay wejigiisa ugu tagay laysoo xasuusiyey maalin walba ummad kaleetana lagu maran habaabiyo ma fiicna waa idinka codsanayaa haddaad tihiin dad muslimiin ah oo dad soomaali ah oo walaalahay ah codsigayga iga aqbala igana titira maxaa la dhahay aniga hooyo soomaaliyeed oo ciyaal korsato oo ganacsataha ahay maanta maxaa la dhahay dib dambana uguma noqonayo heesa dib dambana uma fiirinayo idinkana ka toobadkeena inaa heesahayga dhegaysatiin dadka meelaha ku haystana iga tirtira wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalihi ayaa tihiin waxaan rajaynayaa annagoo dadka youtubeyada gashadeen oo qaateen meelaha ka qaateen berigii hore annagoo isku rafaadin oo youtube iyo codsiyo aana u qoranin inaad iga titirtiin oo codsigayga ii yeeshiin waa mahadsantihiin walaalahi ayaa tihiin ilaahay khayr haya badan ha idin siiyo intii dembi ku jirtana ilaahay dembigooda ha cafiyo maxaa la dhahay kulligeena ilaahay hana wada barakeeyo waani jeclaha waani salaamaya dhammaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu